wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiirin laayaa marka runtii waa ku ammaanayaa taliya surub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiran jirin inuu ku dhiiraday meeshii ciidanka booliiska soomaaliya soo kabashadiisa waa isu soo taraysa mar oo taliya bataliyu waxbuu kusii darayay kii uu kaa meeshuu ugu yimid isaguna in badan inuu kusii daray runtii oo aada iyo aada wax raalli looga noqdo ah booliisku cimrigiisa waa la garanaya intuu jiro laakiin sanadahan kale sanadahan dambe ee duruufuhu ay jireen maalin walba meel soo mariyay talihii joogaba meel buu sii gaarsiinayay waxbuu kusii biirinayay waxba waana sidaa sida keliya ma jira hal taliyo waqti inta yimaado ciidamada ciidan ka mid aha cirka gaarsiin kara laakiin meeshii uu joogay ma ka waday intee in la egoo ka waday waxaa la isku qiimeynaya waa intaas taliya suurub runtii meeshii ugu yimid ciidamada waa ka dhaqaajiyay dhinac walba hadday tahay qalab hadday tahay dad hadday tahay maxaan ku irahdaa imaam hadday tahay muxuu ahaa infrastructureka ciidamada waxaan kaloo rabaa inaan dadka u soomaaliyeed khaasatan ciidanka booliiska u sheego dhallinyaro waxa dagaalama amniga sugaa qoraga ma aha qoraga ma aha bistoolada qoraga maxaan ku irahdaa mashiin ganka abakan kii kale technikada maya ma aha waxa amniga sugaahi waa qof qof waaye qoraga ma aha qofkuna waa inuu niyadda san caqliga suuban dadaalka muxuu ahay fiican u diyaarsanaanta daacadnimada oo uu xilkiisa mas-uuliyadiisu qabo inahaasoo dhan ina kaloo badan muga isku tagaan qofka ay ku duxaan waa markaas marka amniga uu sugmayo shaqada uu qaban karaana ay shaqo rasmi noqonay laakiin haddii uu raran yahay oo qalab ku raran yahay oo muwaadinka uu difaacayo oo maxaan ku dhahaa jaaga dharbaaxayo oo kii meel ku laabnaayo wuxuu haysta uu ka qaadanayo oo kii kaloo muwaadinka xagga lagu dhibaya hadduu u jeedo iska sii jeesanayo taleefonkiisa iska haysto ama uu tiktok ku mashquulsan yahay qalabku uu xambaarsan yahay macna kuma fadhiyo waxna ma taro waxna ma aha waxa wax taraa waa qofka. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.